madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu habeenkii xalay ahaa kulan casho sharaf ah qasriga madaxtooyada Soomaaliland ugu sameeyay aqoonyahanada iyo diblomaasiyiin caalami ah oo ka qayb galay carwada buugaagta ee magaalada Hargeysa kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi aqoonyahanada ka socday wadamada caalamka iyo marti sharaf kala duwan ayaa waxaa halkaasi laga jeediyay khudbado kala duwan Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa halkaasii ka sheegay waxyaabaha ay Soomaaliland caanka ku tahay. Somaliland people are well known for two characters: hospitality and creativity. Soomaaliland waxay caan ku tahay laba arrimood oo kala ah hal abuurnimada iyo soo dhaweynta. Soomaaliland waa dal nabdoon oo hibo u leh dhaqanka iyo suugaanta. Somaliland is a land of peace, of culture, of arts, of hope. Eric Rebera ayaa ka hadlay waxyaabaha la yaab kale ee uu ku arkay Somaliland intii uu joogay. I came to Hargeysa, but I was very positively surprised to see the welcoming people, the security, the development that has... Markii aan imid magaalada Hargeysa, waxaan ku arkay waxyaabo la yaab leh oo ay ka mid tahay soo dhaweynta dadka xagga nabadgelyada iyo horumarka. Ireland has a very very positive message to send to the rest of the world. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa hadalladiisi ka mid ahaa ku soo dhawaada dal nabad ah, dimuqraadi ah, aragti horumarineed ku socda, nabadgelyo caalamka oo dhan, jecel inuu caalamkoodu wax la qabsado oo haddana aan caalamka aqoonsanayn. Laakiin iyagu is aqoonsan ogmaya inay maalin ka mid ah xilun bay soqoonsan doonaan. Soomaaliland waxay ka soo bilowday labada sano ka hor meel adag, waayo arag badan bay ku qaadatay sida nabadda loo dhiso, sida colaadaha loo damiyo. Waxay waayo arag ku tahay sida ay u dhisto haykalka dowladeed oo laga soo bilaabo meel ebera, iyada oo aan gacan shisheeye soo gelin cidina aanay ka taageerin. Waayo aragnimadaas oo ay leedahay waxay diyaar u tahay oo ay jeceshahay inay u gudbiso shaararkeeda iyo dalka kale adduunka ee ay waayo aragnimadaas wax u tari lahaayeen, oo ay ka mid tahay jaalka iyaga oo walaalahaya Soomaaliya oo dhibaato badan haysato, oon wax horuma tan lahayn aqoonta dhibaatooyinka, hase yeeshee ayna damrayso aqoonaanta caalamigu uu gartay weynaa su'aalaha aqoonsa. Waxaanu nahay dal nabad ah, isagu isnabadgeliyey dhibaatooyinkiisa iyo khilaafaadka gudihiisa ah xalisha. Dabcan dal waliba dhibaatooyin maalin walba leeyahay, kuwan annaga xalisanaa. Caalamkan waxaan ugu baaqaynaa nabad, jaalkayga waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo horumar iyo iskaashi caalami. Ali Maxamed Xuseen, Telefishanka Saab, magaalada Hargeysa.